filimkeenna wuxuu ku bilaabmayaa koox burcadbadeed ah oo saaran markab kuna sugan bartamaha badweynta. kooxda burcadbadeedda ayaa kacdoon sameeya iyagoo ka hor yimaada kabtankooda sababtoo ah wuxuu yaqaanaa magaalada ku taalla badda hoosteeda balse wuu diidayaa inuu sheego halka ay ku taalo. waxay bilaabaan inay su'aalo weydiiyaan waxayna ku hanjabaan inay dili doonaan haddii uusan hadlin. si kastaba ha ahaatee wuu diidaa inuu wax sheego. si lama filaan ah mid ka mid ah burcadbadeedda ayaa tooganaya wuxuuna ku dhacayaa badda. inta uusan dhicin waxa uu ku dhegaya fuusto agtiisa taalay. isla markaana waxaan ogaanaynaa in foostadaas gudaheeda uu ku jiro wiilkiisa Heykal. Hogaamiyihii burcadbadeeddana waa dhintay. 20 sano kadib waxaan aragnaa Heykal oo koray kuna nool markab ay saaran yihiin kalluumaysato. waxaana ogaanaynaa in qofkii helay kana badbaadiyey badda uu ahaa Kabtan Luu kaas oo u noqday Heykal aabe maadaama uu korsaday markii uu helay. waxaana la tusaya maalinkii xigay Kabtan Luu oo amraya shaqaalaha markabka in ay raadiyaan qasnad ku qarsoon gunta hoose ee badda. laakiin ka hor inta aysan quusin wuxuu u sheegayaa in ay marka hore u socdaan meel la yiraahdo isha badda halkaas oo dhammaan qasnadaha baddu ku ururaan. Heykal wuxuu bilaabaa diyaar garowga quusida. laakiin nin dhalinyaro ah oo shaqaalaha ka mid ah ayaa ku jeesjeesa kuna yiraahdana raaci maysid. sababtoo ah ma rabo in Heykal uu wax ka helo khasnada. kabtanka ayaa arrinta arka wuxuuna si joogto ah u dhiirigelinayaa Heykal ilaa uu kalsooni buuxda helo kadibna badda ayuu la quusaya kooxda. intii ay quusayeen Heykal wuxuu ka go'ayaa kooxda inteedii kale ilaa uu ka helo ul dahab ah. wuxuuna ka jaranayaa qayb yar wuuna qaadanaya. markuu qaato wuxuu dareemayaa in awood ay ku wareegayso qaybtii una gudbayso gacantiisa. tamar ayaa gacantiisa ka qaraxda waxa uuna luminayaa xakamaynta gudaha biyaha ilaa uu si lama filaan ah hortiisa uga soo muuqday bahal weyn. laakiinse bahalka waxba ma yeelayo wuuna ka dabaalanaya. Heykal wuxuu bilaabayaa inuu dareemo neef qabatin oksijiin la'aan ayuu noqdaa mana awoodayo inuu dusha sare u dabaasho. ugu dambayntiina wuu suuxayaa. dusha sare ee markabka Kabtan Luu wuxuu weydiinayaa shaqaalaha halka uu ku dambeeyey wiilkiisii maadaama uu muddo dheer badda ku jiray. laakiinse qofna ma arkin. Luu aad buu u walwalayaa wuxuuna go'aansanaya inuu isagu quuso biyaha wuxuuna helaya Heykal oo miyir beelay. wuxuuna siinayaa qalab neefsashada si uu mar kale u neefsado. Heykal wuu soo kacaya iyagoo doonaya inay dib ugu laabtaan markabka. bahalkii ayaa mar kale soo muuqanaya isagoo weeraraya Kabtan Luu wuxuuna ka fogeynaya Heykal. Heykal wuxuu go'aansanyaa inuu dusha sare u dabaasho si uu u neefsado. markuu dusha sare yimaado wuxuu arkaya burcadbadeed weeraraya markabkoodii. hortiisa waxa uu ka arkaya Luu oo mar kale soo noqday. aad buu u farxaya balse farxadiisu ma sii jirayso sababtoo ah bahalkii badda ayaa si lama filaan ah u soo baxa wuxuuna liqaya Kabtan Luu. shaqaalaha markabka ayaa arkaya dhacdadaas cabsi darteedna way cararaan iyagoo ka tegaya Heykal keligiis bartamaha badda. markaas Heykal wuxuu arkayaa markab burcadbadeed ah oo ku soo dhowaanaya. way qabanayaan isla markaasna way afduubanayaan. hogaamiyaha burcadbadeedda ahna waxay arkaysaa shaabada Heykal ee garabkiisa ku sawiran. waxay weydiinaysaa xaggee ka timid. burcadbadeed noocee ah ayaa tahay. wuxuu ugu jawaabaya inuusan ahayn burcadbadeed balse uu yahay kalluumayste. markaas ayay aragtaysa qaybta dahabka ah ee uu watay waxayna weydiinaysaa xaggee ka heshay tan. wuxuu u sheegaya inuu ka helay badda. way ka qaadanaysaa waxayna amaraysaa in la xiro. waxaana lagu xiraya qol ay ku jiro gabar la yiraahdo Anu. madaxa ayaa laga garaacaya wuuna suuxaya. marka uu soo tooso wuxuu isku arkaya isaga iyo Anu oo wada xiran. Anu waxay u sheegaysaa inay haysato ilko libaax badeed oo ay ku goyn karto xargaha. sidaas ayayna iskaga furayaan xargihii. Anu waxay weydiinaysaa tuulo noocee ah ayaad ka timid. wuxuu ugu jawaabaya inuu ka yimid dadka doonyaha ku nool isla markiiba way fahmaysaa inuu yahay kalluumayste. kadib waxaana la tusaya Heykal oo ku jira qolka hogaamida burcadbadeedda isagoo raadinaya qaybtiisii dahabka ahayd. raadin dheer kadib uu helaya. wuxuu eegaya khariidada isla markaana wuxuu arkayaa calaamad ku taal jasiirad la yiraahdo Elakis Island taas oo muujinaysa in la qorsheynayo in weerar lagu qaado jasiiradaas. isla waqtigaas Anu waxay hortimaadaa burcadbadeedda waxayna isku dayaan inay dhibaateeyaan balse Heykal ayaa badbaadinaya. wuxuu la baxaya Anu waxayna ku wada boodayaan badda. waxay gaarayaan doon yar oo ay hore uga soo xadeen markabka. si lama filaan ah Heykal waxaa dhabarka ka tooganaya hogaamiyada burcadbadeedda iyadoo ka xanaaqsan in uusan dhiman. kadibna waxay dilaysa mid ka mid ah shaqaalaheeda waxayna ku tuuraysa badda. maalinta xigta Heykal wuxuu soo kacaya isaga oo Anu daryeelaysa dhaawiciisa. waxaana noo muuqata in jacayl iyo isqadarin dhexdooda ay ka dhasheen. Anu waxay weydiinaysaa qaybta dahabka ah markuu tusana way la yaabaysaa. waxay u sheegaysaa inay ka timid jasiiradda Elakis Island isla markaana ay raadinayso magaalada luntay ee gunta badda. sida halyeeyadu sheegaan magaaladaasi waxay ku taallaa hoosta jasiiradda Elakis. waxay go'aansanayaan in ay halkaas u safraan. Anu waxay siinaysaa kalluun uu cuno waxayna u sheegaysaa in uu si fiican u cuno si uu u helo energy maadaama ay khasab tahay inuu ka gudbo ceeryaanta ruuxiga ah. markuu weydiiyo waxa ay tahay waxay u sharxaysaa in ceeryaantaasi aad u qabowdahay qof kasta oo galaana uusan ka badbaadin karin qabowgeeda. markay gaaraan ceeryaantii Heykal wuxuu weydiiyey sideen uga gudbi karnaa annaga oonan dhiman. waxay u sheegaysaa inay haysato 2 dhalo oo biyo mercuri badeed ah. intay hadlaysay ayaa si lama filaan ah ceeryaantu u liqdaa. Heykalna wuxuu dareemayaa dabardari kadibna wuu suuxayaa. Anu waxay cabisiinaysaa biyaha mercuriga wuuna soo toosaya way la hadlaysaa si uusan mar kale u suuxin. ugu dambayntiina way ka gudbayaan ceeryaantii. Anu waxay Heykal geynaysaa guriga qoyskeeda si uu u nasto. awowgeed aad buu uga xanaaqayaa in ay qof shisheeye ah keentay guriga. ugu dambayntii Heykal wuu soo toosaya wuxuuna bilaabaya inuu sahmiyo jasiiradda halkaasna wuxuu kula kulmiyaa dhiktoor la dhaho Wu kaas oo u sheegaya inuu isagu daaweeyey dhaawiciisa. isla markaana uu arkay shaabada burcadbadeed ee ku sawiran garabkiisa balse uusan cidna u sheegin. Anu ayaa timaada way isbaraysaa labadooda waxayna Heykal u sheegaysaa in uu yahay saynisyahan aad u weyn iyadoo si weyn u ammaanaya. waxay u sheegayaan inay raadinayeen qasnada jasiiradda luntay. Wu wuxuu ka codsanayaa Heykal inuu raaco si wax caawin kara uu siiyo. Wu wuxuu siinayaa buug leh isla sawirka qaybta dahabka ah. buugga waxaa ku qoran in magaalada hoosta badda ku taalo ay ku hoos jirto markab weyn oo ku yaala jasiiradda Elakis. saddexdoodii waxay u aadayaan buur aad u weyn oo qaabkeedu yahay markab. Heykal wuxuu fahmayaa in magaalada ay ku hoos jirto buurtaas waxayna bilaabayaan fuulista buurta. markay gaaraan finta buurta waxay arkayaan goobo qarsoon oo biyaha ku jirta. Heykal wuxuu fahmayaa in qasab tahay in ay halkaas ka gudbaan. way quusayaan waxayna gaarayaan meel badda dhexdeeda ah oo aan biyo ku jirin. waxay helayaan god weyna galayaan. Heykal wuxuu soo xasuusanayaa inuu halkaas hore u yimid isaga iyo aabihii oo ahaa hogaamiyihii burcadbadeedda.
wuxuu ka digayaa inay bannaanka u baxaan maadaama biyo ay soo socdaan wax yar kadib biyihii ayaa soo fatahaya laakiin si lama filaan ah haykal wuxuu helayaa gacantiisa oo koronto sii daynaysa wuxuuna biyihii u bedelayaa baraf wuxuuna runtii badbaadiyey daqiiqadii ugu dambaysay markii ay ka soo kabteen naxdintii si degdeg ah ayay uga carareen goobtii waxayna si lama filaan ah u yimaadeen meel lagu sawiray khariidada badda oo dhan ah waxaana maabkan ku xardhan dhulka ay ku taagan yihiin hadda haykal iyo dictoru waxay u dhaadhacayaan si ay boodhka uga saaraan khariidada anu waxay weydiisay haykal qofka uu yahay iyo sida uu xitaa u xakamayn karo eeryaamaha rooxaanta dabadeedna waxa uu bilaabay in uu soo xasuusto maalintii uu halkan yimid isaga iyo aabihii oo ay ahayd in uu sawiro isla khariidadan ay ku taagan yihiin waxa kale oo uu xasuustaa hadalkii aabihiis ee uu u sheegayay in uu isagu yahay kan keliya ee awooda in uu furo meesha la dhaho isha badda marka uu xasuusahaas ka soo baxo waxa uu sheegaya in uu isagu yahay kii sawiray khariidada waxa uu anu u sheegaya in uu dhalay hogaamiyihii budhcadbadeeda aad bay uga xanaaqday isaga waayo ma uusan u sheegin bilowgii hore iyo inuu ka qarinayo shaabada gacantiisa iyo inuu yahay budhcadbadeed taas oo khatarteeda leh haykal wuu ka niyad jabaya oo u sheegaya in uu ka yimid dadka doonyaha oo aanu run ahaantii ahayn budhcadbadeed balse uu ku dhashay taatuuga gacantiisa ku sawiran markaasna anu way ka tegaysa meesha markii haykal uu isku damco inuu qabto iyada dictor wu ayaa joojiya isaga oo bilaabaya inuu isku muujiyo isaga haykal waxa uu sheegaya in magaciisa dhabta ah uu yahay sadda iyo in uu dhab ahaantii aabihiis uu ahaa budhcadbadeed waqti hore dictor wuuna wuxuu u sheegaya haykal in magaciisa dhabta ah uu yahay don haykal waxa uu sheegaya in uu yahay kan keliya ee furi kara isha badda iyo caddaynta ugu weyn oo ah taatuuga garabkiisa ku sawiran laakiin haykal haba yaraatee ma danaynayo hadalkiisa wuuna ka tegaya intaas kadib wuxuu u laabanaya xeebta jasiiradda Elakis Island halkaasna wuxuu ku arkaya in budhcadbadeedu ay soo weerareen dadka tuulada oo ayna hore u dileen anu awowgeed hadda waxa meesha jooga isla haweenaydii hogaamiyihii budhcadbadeeda oo hore haykal iyo anu ay isku meel ku xidhay aad bayna ugu mahadnaqday anu hortiisa oo uu keenay jasiiradda waqtigaas anu waxay soo xusuustaa inuu runtii yahay kii budhcadbadeeda keenay jasiiradda laakiin markaas sada ayaa soo muuqanaya iyo dhammaan budhcadbadeeda xitaa hogaamiyaha hortiisay ku sujuudayaan waxa uu u sheegay dadka tuulada in uu awooday in uu helo badbaadada magaalada biyaha hoosteeda oo aanu waxba yeeli doonin kadibna wuu ka baxaa intaas kadib haykal wuxuu aadaya anunu si uu u qalbi qaboojiyo laakiin dadka tuulada ayaa joojinaya isaga oo ay bilaabayaan inay dhagxaan ku tuuraan aad buu u xanaaqayaa haykal wuxuuna go'aansanaya inuu raaco budhcadbadeeda sida waxa uu qaatay gabal dahab ah oo uu haykal haystay oo uu sheegay in aanay ahayn gabal caadi ah haba yaraatee balse ay ka timid hubkii aabihii hogaamiyaha budhcadbadeeda haykal ayaa markaas weydiiyey sida aabihii u dhintay sida waxa uu sheegaya in isaga iyo shaqaalihii budhcadbadeeda ahi ay yihiin kuwii dilay aabihiis sababtoo ah waxa uu wax ka ogaa albaabka jasiiradda oo aanu cidna u sheegin dabadeedna wuxuu u soo bandhigay inuu iyaga ku soo biiro oo uu albaabka jasiiradda furo dabadeedna waxa ay gudaha ka soo qaadan doonaan dhammaan dahabka yaala waqtigaas haykal wuxuu xasuustaa waayihii uu la joogay dadka doonta iyo sida ay ula dhaqmeen maadaama ay yasi jireen isaga sababtoo ah markaas gacantiisa ma lahayn taatuuga budhcadbadeeda ugu dambayntiina haykal waxa uu aqbalay in uu iyaga ku biiro sababtoo ah sida ay dadku ula dhaqmeen iyaga oo aaminsan in ay hubaal tahay in ay ixtiraami doonaan kadib markii uu sii xoogaystay oo uu furay albaabkii jasiiradda taas oo loo malaynaya in loogu yeero isha badda dhinaca kale waxaan aragnaa anu sida ay u aastay awowgeed kadibna iyada ayaana ka talinaysa oo xukumaysa jasiiradda isaga kadib waxa soo baxday in kabtan long weli nool yahay anu waxay go'aansanaysaa inay u tagto isaga markay u timaado waxay ka codsanaysaa inuu la samaysto isbahaysi iyada iyo dhammaan dadka doonta si ay u jebiyaan eeryaamaha rooxaanta waxay u sheegtay in qofna aanu samayn karin marka laga reebo haykal oo ay waajib ku tahay in ay ka badbaadiyaan budhcadbadeedaas xun mid ka mid ah dadkii doonta saarnaa ayaa si caro leh u sheegaya anu in midkoodna uusan naftiisa halis u gelin doonin hal budhcadbadeed keliya anu ka niyad jabaysa waxayna ku sigatay inay baxdo laakiin kabtan long ayaa joojinaya iyada oo u sheegaya inuu u raaci doono si uu u badbaadiyo wiilkiisa kadib waxaan aragnaa haykal oo saaran markabka budhcadbadeeda oo bilaabay inuu furo albaabka magaalada iyaga hoostooda ilaa si lama filaan ah shaqaalihii kabtan long ay weerareen markabka oo ay weydiisteen haykal inuu la noqdo oo uu raaco iyaga laakiin wuu diiday inuu raaco hogaamiyada budhcadbadeeda ayaa weeraraysa iyaga laakiin haykal ayaa joojinaya iyada oo ka ilaalinaya inay waxyeello u geysato kadib anu ayaa soo muuqanaysa oo bilaabaysa inay u sheego in ay baratay noloshiisa iyo in awowgeed uu wax walba u sheegay ka hor inta uusan dhiman waxay daaha ka qaaday in haykal aabihiis hogaamiyaha budhcadbadeeda inuu ahaa nin aad u naxariis badan oo isku dayay inuu difaaco haykal wuxuu u sheegay inay qasab ku tahay inay dadkeeda la baxdo si aanu dhibaato u gaarsiin oo aanay suurtogal ahayn inuu iyaga la noqdo wax kasta oo dhaca isla waqtigaas kabtan long ayaa ka soo muuqanaya markabka isaga iyo shaqaalihiisa markii uu arkay haykal aad buu ugu farxaya in uu weli nool yahay isaga oo waa uu u tegaya si uu u soo dhoweeyo uuna dib ugu soo celiyo isaga laakiin markii ay ku dhow yihiin inay baxaan sada wuu khiyamaya iyaga waxa uuna tooganaya kabtan long nasiib darro kabtan long wuu dhimanaya haykalna waxa uu soo xasuusanaya maalintii uu aabbihii u dhintay si la mid ah sida kabtan long isaga oo garwaaqsaday in uu sada ahaa kii aabbihii toogtay oo naftiisa soo afjaray intaa kadib sada ayaa ka baxsanaya markabka waxa uuna ku boodaya badda oo waxa uu galaya albaabka magaalada haykalna wuxuu ku amraya asxaabtiisa inay qaataan meydka kabtanka uuna ilaalin doono inta soo hartay hogaamiyada burcadbadeeda ayaa doonaysa in ay disho anu laakiin haykal ayaa ku guulaystay inuu joojiyo iyada ka hor inta aanay ku soo boodin si ay hubkeeda ugu disho ayaa waxaa si lama filaan ah u soo baxay bahalkii badda oo liqay iyada haykal ayaa markaa go'aansanaya in uu ku soo dego isha badda oo uu ka joojiyo sada inuu furo albaabka wuxuu maareeyey inuu magaalada gaaro markuu horay uu fiiriyey wuxuu arkaya sada wuxuu bilaabaya inuu awood ka soo saaro magaalada jirkiisuna wuxuu isu bedelaa dahab markuu haykal isku dayo inuu u sheego inuu joojiyo waxa uu samaynayo sada wuu caroonaya oo wuxuu u bedelaya dhammaan biyaha badda baraf isagoo ku garaacaya haykal awooddiisa weyn laakiin markaas haykal wuu soo noqdaa si uu isku dayo inuu jebiyo xanibaadda barafka ee u dhexeeya isaga iyo sada si uu isaga u joojiyo laakiin nasiib darro ma awoodayo arrintaas sada markuu arko xooggiisa oo dhan buu ku weeraraya haykal wuxuu qarka u saaran yahay inuu suuxo kadib haykal wuxuu qabsanaya hubkii dahabka ahaa ee aabbihiis lahaa waxayna isu beddeshaa dahab dareere ah
dareeraha dahabiga ah wuxuu galaa gacantiisa ilaa ay ka noqoto gacan dahab ah. Haykal waxa uu dareemayaa awood weyn oo jirkiisa dhex socota. Dabadeed wuu kacayaa oo gacantiisa dahabiga ah ayuu u adeegsanayaa si uu u jebiyo xayndaabka. Nasiib wanaag wuu ku guulaysanaya taas oo keentay in xayndaabkii ku dhaco Sada waa uuna dilaya isaga. Marka uu Sada dhinto eeryaamada rooxaantu gebi ahaanba way ka baabaysaa jasiiradda Elakis Island. Saaxiibada Haykalna dhammaantood aad ayay ugu farxayaan guusha weyn, laakiin isla markiiba way murugoonayaan iyagoo u malaynaya in uu Haykal dhintay. Laakiin si kedis ah ayuu badda uga soo kacaya oo waxa ay ogaanayaan in uu weli nool yahay. Anuuna aad bay ugu farxaysaa soo laabashadiisa. Waxayna go'aansanayaan maalintaas wixii ka dambeeya in ay noloshooda sii wataan, filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Asxaabta qaaliga, haddii aad ku raaxaysateen filimkan xiisaha leh, fadlan adoo mahadsan like noo saar muuqaalka oo subscribe dhaho kanalkan si aadan u seegin filimada kale aan soo dhigi doono. Waxaana dhawaan gaarnay 164,000 oo subscribe. Taageeradiinuna waxay naga caawisaa inaan idiin soo gudbino filimo xiiso leh mar walba. Filimka aad daawanaysayna maanta waxaa lagu magacaabaa The Forbidden Depths. Haddii aad u baahan tihiin filimka oo dhammaystiran waxaad ka soo daawataan Telegram, linkiga yaala qaybta description-ka. Mahadsanidin.